waxaan doonayaa inaan tix yar oo qurux badan oo qosol aan kala tagno inaan inoo mariyo. Waxaa leeyahay tixda miyay kula fiican tahay? Waxaa leeyahay miyay kula fiican tahay? Sidaa iyo sidaa iyo sidaa miyay kula fiican tahay? Haa ama may noqonaysaa? Marka adiguna waa jiibinaysaa xanaysaan maya. Waayo inta badan waxyaaba negatif ah u badan. Hudheel kuugii rawaxay ka baxay kitadii mar hore kuraas iyo miisas bar inaad sii kududaa miyay kula fiican tahay? Kashaadu qof ay rabto misena kala maan tihiin haddaan kalgacaylba jirin inaad keligaa lunto kasii lulato haddabee miyay kula fiican tahay? Karaankaagi iyo muggii hagiyo kaabada haween adoo ku filnaa mid qura haddaadan kifayn karayn kaarkii hore lama gubay inaad keentaa mid kale miyay kula fiican tahay? Kub iyo bowdiyo mataan shanshiyo kala goys khatara adoo shalay kal ka jabay misena kaarkii ogaa inaad kibirtaa mar kale miyay kula fiican tahay? Karaamo laguu lagdiya hanti kabahaaga taal adoo keenada hayo ku hela saal iyo fudayd inaad kalahdaa aroor miyay kula fiican tahay? Iyadoo aabaha kuu shaqeeya subaxii inaad kalahdaa shaqa tatada iyo kulama fiicna. Masruuf konton kuwa hood xamaal iyo kuuli adag ku keenta xisaab kar badan adoon kunba aad ka hayn inaad kabar kaga kacdaa miyay kula fiican tahay? Adoo kunindeyo la baxay iyadoo faankaa ahayd markay kululaatay ee kanuuniga ay tagtay dagaal kadis kuugu dhaco inaad kurbataa dabeed miyay kula fiican tahay? Kalluunka baddeenna ee ku nool loo kala khalqiyo adoo dalag beeran karay inaad kadab kaba bariis ku soo koobto qarniga ku kawkawdaa dabeed miyay kula fiican tahay? Haddaad kulantaan aroor nimaad habla kala qabteen salaan kaga tuur korkoo ka siiba dabeed halkaa karaamada lama dhigto kalaamkana lama badsee inaad sii kaftantaan miyay kula fiican tahay? markuu ahaa nin kaydsaday maal dadow xalaal kasab aan ahayn inaad ku tilmaanto ka hantiilo la kor dhabay miyay kula fiican tahay? Nin xoolaha soo xaday wixii la soo xaday jaar laguma noqdo. Nimaad koolkooliso kursiga loo wado muhdiyo kursiise halkuu calmaday misena kadab kuu hambayn kolay tahay kimis qallalan inaad korisaa mar kale miyay kula fiican tahay? Kutaaninimay cunto ka qaxay kijaduu ku jiray kaneeca hadduu u galo kasii daran ka arkatay miyaanay kadeed ahayn? Haddaad kaba iibisiyo haddaad keeriyoon la tahay waxa magaalada aimka inta joogna naga haysa. Haddaad kaba iibisiyo haddaad keeriyoon la tahay islaan yahay karisada cashuurtii keena oo kunyaanu kaa dhinnaan haddii kale waa karbaash kaliif ayguma noqdee wixii kaash yaal arlada anoo kiishkuugu guray inaad dhisin kaabada qulamiya kula fiicanta.